bismillaahi raxmaani raxiim. Digniin loo dirayo xubnaha ka tirsan ciidamada qalabka sida ee sida sharci darrada ugu haysta guryahooda hubka noocyadiisa kala duwan oo ka badan difaaca nafta, hubkaasoo loo adeegsan karo ujeeddooyin guracan oo ka baxsan difaaca qarannimada iyo sugidda amniga dalka. Waxaa jira in kiisaska la horkeeno maxkamadda ciidamada qalabka sida intooda badan hubka lagu galo dembiyada ay yihiin hubka ciidamada qalabka sida oo leh shaabadii ama astaantii ciidamada qalabka sida, iyadoo si qarsoodi ah loogu iibiyo hubka ciidamada qalabka sida suuqyada sharci darrada ah ee cirtoogtayaasha. Teeda kale, waxaa jira dad aan ka mid ahayn ciidamada qalabka sida oo haysta hub culus oo sharci darro ah, kuwa ciidamada ka mid ahna ay si qaldan ugu adeegsadaan hubka dowladda qaab aan nidaamka dowladnimada ku habboonayn oo lid ku ah, iyagoo ku xadgudbaya xeerarka iyo sharciyada dalka, laguna eedayn karo qodobada 186 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida iyo qodobka 72-34 xeerka nabadgelyada guud, iyadoo hubkaas uu qeexayo qodobka 541 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddaba, dhammaan taliyayaasha ololka ciidamada qalabka sida waxaa laga doonayaa in ay sugaan tirakoobka hubka iyo gaadiidka gaashaaman ee ciidamada qalabka sida iyo dhaqdhaqaaqoodaba, isla markaana ay ka joojiyaan ciidankooda gaadiidka gaashaaman ee iska yaala xaafadaha magaalada, kaasoo laga yaabo in ay adeegsadaan dad ka soo horjeeda nidaamka dowladnimada ama loo adeegsado dana gaar oo kale. Sidoo kale, xubin kasta saraakiil iyo ciidanba oo ka tirsan ciidamada qalabka sida oo ku takrifasha, burburisa ama iibsata hubka iyo gaadiidka ciidanka ay si degdeg ah ugu soo gudbiyaan xafiiska xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida si sharciga loo waafajiyo dembiilaha looguna ciqaabo, ciidanka intooda kalena ay uga tusaale qaataan cawaaqib xumada ka dhalan karta falalka noocaas oo kale ah. Fiiro gaar ah wuxuu xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida baaris iyo dabagal ku samayn doonaa hantida ciidamada qalabka sida ee sida aan habboonayn loo isticmaalay, iyadoo maxkamadda ciidamada qalabka sida la tiigsan doono cid walba oo ku takrifasha hantida iyo agabka uu ciidanku leeyahay. Wabillaahi towfiiq.